السلام عليكم again. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سعيد الله بلمي وحاضر سبت لا يسو غلايا واي سورت غلي ويدي ان شاء الله ما انت وقت هلي مرك قصدان ان شاء الله وحي كو دعده غبر سومالي ما لي مقلا هرتا بل سو غلا وا لو مقلا دا انت بلادين سان اصحو عدك هدو عدك يريهي ما لي مقلا مين مقشان قفو صقر ها ملي مقلا وصقر سان دي اركم سان اوضا شاكدا هداي مقشان ها واكو مقلنا صقر ان شاء الله انتانا بلابين ها اوكي اوكي والله مقلا اوكي هدا يلين بلابا ان شاء الله قصه انا حيسو قد بيسي قبل ولا شيء او صوماليات او صومالي ان الا هدا مدو قصه انا وان هي لكن ان شاء الله ما انت ايان قاصد انا كشكيو ان with her permission اني وها اهي مسنجر جس وادي سو قد بنايا مسج كغبداس ان مخو اها هدا الى يرهدو een horta number 1 gabadha waxa leedahay alxamdulillaah wax kasto ay ku dhacay ama ay ugu dhacay waa qadar ilaahay ii qoray waa qof iimaan leh waa qof islaam waa qof aad iimaankeedu quwi u yahay dadka badanaa dhibaatooyinka inta leeg markay ku dhacdo waxa laga yaabaa inay daciifaan ay ma aragtay ay hoos galaan yiraahdaan waay waxaan maxay ugu dhaceen waay laakiin alxamdulillaah een aad ayay ugu qanacsan tahay qadarta allah iyo wixii ku dhacay ان شاء الله ان وحير وايدين بلابايا 18 سنه ما غرانايه ده هل مره سا او شيكين كرو لكن ام غنا سميرا وا اسكو سو وا كوبايا وا قيحايا ان شاء الله ان كل 18 سنه هل مره ما شيكين كرو لكن وايدين سو كوبايا هدي الله يرادو ان حوال المقلا الحمد لله اي قبل ان وا قبل سوماليت ان دغالدي مركي لسو قحي اي ان hortu xitir waxaan ka imi family ee masha Allah ladan oo yaani dadka lagu tilmaamo dadka qaniga ah oo yaani waxaysta ee waxay kala tiri ee waxay ka soo jeeda family waxaystay oo ma aragtay guri qurux badan oo nadaamsan oo masha Allah ay ku soo kortay waxay tiri qaxi markuu dhacay waa la soo kala qararay ee qurbaha waxa lagu soo daray qaraabo ee qaraabadii markii lagu soo daray iyadoo yar ayaa dad qaraaba lagu soo daray ee qurbihii bay timi waalid lama socdo hooyo lama socdo aabo lama socdo markay qurbihii timi meeshii qaraabadii ay magaalada wadankii ay qaraabada kula soo degtay way ka guurtay markay adeela 4 sano 3 sano meelaha joogtay wadan kale ayay tagtay oo isla Yurubta gudaheeda ah ee meel ay dadka taqaana ma aha meel ay qaraabo u joogto ma aha waa iska meel cidla ah oo qofna ka aqoon kaam ayay meeshii gashay kam ka markay gashay waqtigaas ilaa 17 jir qof ah ayay ahayd kam ay meesh ka gashay dhowr bilood kadib sharci ayaa la siiyay een sharciga markay qaadatay wax yar kadib wadankan ay wax badan joogin haa okay codka haye qadii codkayga xoogaha gaaban haye kora u qaadaya insha Allah subaxay ان شاء الله مركي يا واي اوكي هولد ذا مسك وحي رسول سوري يا وا ويكند وا وا غريغ والو دبلحا مركا وحي تركامكي مركا كان كسو بخاي ايان مالين ان حفله او لوغ ديغاي سوماليدا كلتشركا ايو ددكا ودمدا كاله kayimaadeen ayaa meel waxa lagu sameeyay xaflad ee hadaa imaqashaan ha okay xafladii ayaa waxay tiri dhaqan ka hidiye dhaqanka ku soo labistay masha Allah ee gabad waxa yaacni waxa hataa wiilal badan oo dhalinyaro ay laa 17 jir meelahaas weeyaan ayaa shishu kaansan laakiin da ka weyn ayay isku dhiibtay
داوين اي اسكو ديبتي هاكا قادي ولا مرك وحي تري ماشي مركا نمي ويلل بدن اللي راسك شوكاسن ما شاء الله قبر وحي اد قرح بدن او اد حشود بدن او اد ما شاء الله واه قبدي وحي تري ها هذا اوكي ما شاء الله قبدي وحي تري ماشي حفله دي هديه دقنك اهيد ايا نين هبنكي ماشي ايغا سو بارتي وحي تري نينكي مركا ماشي ايغا سو بارتي تليفونكو ان كلا قادني ninkii markaan taleefanka la qaadanay waxay tiraahday xataa hadalada badan islaamaanu gaarin waxa islaamarkii ninkana waa nin dhali kara waa iyada waa nin aad uga weyn hun ahaantii oo aaba camal waalid yaani nin laba jibaar la ka weyn waa iyada meesha hooyo ma joogto walaal ma joogo cilli cirsila meel Soomaalidu ku badan tahayna ma aha waqtigaana waa waqti hore waa 90-yadii waa waqti qaxii wax yar kadib community Soomaali community male waxba ma laha ogow gabadha iyadoo yar ayaa Soomaaliya laga soo qaxay qof yacni diinta saa wax badan u taqaan ma aha waa iska qof dhalinyaro ah iska la labisata laakiin qof aad u afkaaban oo ma aragtay aad u dhoorsan ninkii waxay tiri markuu isla markiiba madax iga qabsaday tiri isla markiiba qab wiig xataa maan aqoonin wuxuu yiri waa ku gursanayay haye wax kasta waa yahay ninkii waxay tiri waa nin hadal badan hadal badan hadal badan aad u hadal badan oo ma aragtay aad zaaid u ah isagana wadanka uu ku dhisub yahay waqti badan ma joogo ayaamahaas isagana yimay maybe sanad ka hor waxay tiri meeshana waa meel Yurub ah wadan Yurub ah permission hadda uma haysto horta qasab ma aha gabadha inaan magaceeda sheego wadanka ay joogtana inaan magaciisa sheego ma aha waa qof private ah laakiin waxay tiri dadka waa u gudbin kartaa laakiin many things waxyaabo badan waxaan ka dhigayaa private ma rabo inaan si sheego marka waxay tiri ninkii wiil walaalkay ah oo isla Yurubta jooga ayaa waxa ku eedhi walaalkaygaasa waligii ah walaalkay buu tagay tiri wiilka walaalka isla markiiba markuu ninka arkay wuxuu yiri subhanallahu waa maxay ninka sidana wiilka ninku kasoo booday fiir number 1 waa nin aad u balwad badnaa oo chatka yaani aad u cunayay nin wuxuu ahaa ها أب وهذا البدن وما أركتي أد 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 زائد وهذا البدن وأد وشاب من بدن شاب أنت لما بري ولا تشوقي من دام ما أركت كيس شاب عناية وزائد وهذا البدن ومركي وحنا كل يري يري ورجب ده ولا شيء أكل مرة بنيكي جب ده ولا شيء كل مرة بق قصب لما قفك وحوي وليك لما حلو سمي إن قف كان جب ده وقفك وليك وكفير ينين كان نين سلاتو كذا ما أهين نين قاد وبلود بدن نين قاد وهذا البدن ما أركت نين حتى ماشى ودت فاميلي جيس دت كيس أي حتى قرقرين عيا ماشى كسر جيد قرقرين عيا قرقرين عيا وها مركبون نقضي جوادي مركبون نقضي ويل كولالك وش يا جحير نين كان سبحان الله محو أها نين كان أنا كنت أريد إنه يسوق جلسي بس gabadhii maalintii ayaa walaalkeed ugu dambeysay taleefankii way bedeshay family-gii dhan taleefankii gabadha kama hayaan meeshaas ninkii gabadhii ku xirtay laba qaa wuxuu u tagay nin wadaad u tagay laba mar qaati uu soo kaxaystay gabadhii sidii meeshii lagu meheriyay waxay tiri isla markaas qabadhaana waa sheekada liiska kala dhaafay markay yareyd ama markii caadi ahaanba waa qof bashaashada waa qof furfuran waa qof firfircoon waa qof karti badan waa qof xataa markay Soomaaliya joogtay lagu yaqaanay xataa ciyaalka ka yaryar walaaladeed ama qof kasoo maxay qof geesiyada oo iska celiya oo ma aragtay cadkeeda goosan karta iyadoo yar qof aad karti firfircoon u dhalatay ahayd sayani gabadha ii sheegtay marka waxay tiri ninka markaas saa uu noogu soo galayba waxay tiri waxaan bilaabay dhahday in banaanka markaan u baxaba madax xanuun subxaanallah marka ninka yurida kasoo galo waxay tiri wadnaha inuu yacni igirgiriiro isbeddel ayaa waxay tiri isku arkay isla markiiba waxaan isku arkay tiri isbeddel in aan dadka inuu iga ilaaliyo in uu yiraahdo heblaayaha la hadlin magaaladii markaan u baxo yacni qof waxaan noqday isolation la geliyey oo yacni complete wuxuu control over buu ugu sameeyey tiri family number 1 ma haysto oo taleefanada familiyadeeda dhan wuxuu yiri
نمبر كسل مركي بمركي أجاده إنه فاميلي جيك أصيو أما أنوع وبدلا يا نمبر كم حاول بدل شيء شاكو كينا يا دقالو كينا يا مرك واحد أفضل الشعر جريا سيدتك كلا ولا سعدا مرك واحد رساس أنا سيدا وأها واحد تري وحاب لا بعليس واحد تري حتى إن أن قبيسك حتى كوه سدو بناك مرك أبحو يعني وقف ده ليرات دبي تبصر أقوي يا سيدتي تبصر مع لهاس واحد تري حتى إسكولكي لو قدي وحي ضل وحي ما ادي كرم يعني اسكول اللي قنك قلت من اللي قلت ان وح برطو ان هرمركيد ان لشيد وحي تر ما كي كرم وحي تر غور بنانك بهدا او بخو مدخ وحي تر ولا لك عايا وحي تر وحا اسكو اركي هبينك مركا سيخدو هردلان وحي تر ريوين ان ميل كدحايو وحي تر مسيح هردلان ان طب مركي قف بالشيء هيد اول لا بقف صدح قف مركي مال اسوي مادان ان عريري اندري متر دي قد وضدك ان كدو دونتو ان مركا وحي تري ان مدى ساس ان كجري تري نينكي ان انيق وحي تري قوري بان دقنا هاي كليقة قريها ان او يوروب تماع قادت كسوشال مال بها وقريها او مرايك انك ماشا كتنها نولو انك ميوحاس قوري قاسا لسيي ان استغنى قوري قوني دبعا دقنا هاي guri isaas uu lacagta ku qaata iyo waxa uu ku qaata iyadana meeshaan uu shilinkeeda dhan halkaan ku maamula marka ma iibsato waxba kama iibsan karto lacagta soo qaadato dhan isla markiiba wuxuu faamiliyadeed uu faamiligeys u qaybinaya tiisana chat iyo subaxii suguru uga baxay barkii uu imanaya iyo balwad iyo balaay gabadhi waxay tiri waxa ii dheereey tiri mar allaah markaan arkay dhahad isagii naxdin aniga dhan walwal isla markuu arkay waxa gurigu soo galo baqadin wadnaha igriiraaye buuq iyo dagaal iyo rafaad waxay tiri waan uuran yeeshay waan dhalay tiri aad ana ugu rafaadsan oo uurkii waan dhalay ee sidii family ka ahay tiri cidna lama xiriiro dhowrkiisa markii meel la joogay yani memory-ga dhana iga tagay tiri xasuusta dhana iga tagtay ilowshiyo yani waqf yar ogow ya marka 1920 malaha la jira waxay tiri ilowshiyo waxay tiri xataa yani qof iskuul soo dhigatay waxay tiri xataa qoritaankii aniga dhan waxaan noqday tiri qof zero oo isagii hagaay waxay tiri aniga meeshan maadaama aan ku xirxiranahay isagii magaaladii ii galay magaaladii waa ku cusbahay dadkii ima yaqaanaan wuxuu dhahay tiri xaaskayga way waalan tahay waxaan uusan tahay aniga gabadhii ii timaado ama maalintii ugu arka hal qof xuleeyahay haa heblaaya ahaa way ku sixiraysa inay ku sixirtay rabta maxaa naagta u dab socotaa iyagiina magaaladiina wuxuu markaas xay tir shock ay galaaya waa ka cararaya ay tir ilaa maalintan bartay tir ilaa hadda aan ka tagay tir ninkaas ilaa maalintan guursaday wax aan sixir ahayn kama hadlay dhahay aniga waxay tir wax sixir iyo maba aqaanay tir qof de yar anoo yar oo dhowr toban jir ah oo teenage qurbaha soo gashaan ahay bas marku waxay tir habla qofkii waxay dadkii waa ka cararaya ay tir wuxuu rabaa dadka dhansaa uga cararo oo isolate ah ku noqdo dad ma alihi saaxiib ma lihi family ma lihi magaalada isaga iigu jira oo inta aniga guri ku xiranahay isaga waa nin socod badan hadal badan xataa magaalada waxay u sameeyeen naynaas qasab ma rabta inaan naynaas tiis sheego oo loogu sameeyay yacni beentiisa iyo quraafaadka iyo siduu beenta u dhiso naynaas ayay xataa dadkii magaalada joogay u sameeyeen waxay tiri xataa wuxuu sameyn jiray intuu baxo inuu credit card iyo dukaamo iyo wax ka soo xado oo xataa aniga xataa u yimaado oo la qabto aniga wixii waa la yaabayaa laakiin haddana isaga yaa iga quwad weynay tiri maba hadli karo bishib warse bareedkaani waxaan aan ku jirno naga saar war waxaan waana dhibay samaynayaa afaareega soo gelin waxay tiri gaari iska qaadanayaa subaxii anigii meeshaasaan ku dhalaayaa uur ku yeelanayaa faamili ma haysto saaxiib ma lihi cid ii soo gelaysa malaha dadkii magaalada joogto dhanna wuxuu dhahay waa naag waalan ha u dhawaanina waa idin dilaysaa xataa waxay iga dhigay tiri qof violent marka xeer markaa magaalada baxaayo xataa dadka iga dhudhuntaan oo gabdhaha naagteeda way waalan tahay ee way isku buuqsan tahay waa naag waalan ogow magaaladan lagama yaqaano ee saas kaamka uga soo baxday oo ee saas waddanka usoo gashay ayuu ninka guursaday yacni qof hore magaalada u degan oo loo yaqaan hadday ahaan lahayd heblaayo waa naqaanaya la dhihi lahaa laakiin maadaama waxaa isku beegmay imaashahay timi iyadii cusub oo dadkii garanaynin iyo ninkaaro isagana cusub oo dadkii garanaynin marka qof kasta wuxuu dhahayaa nina naagtiisa dee ninkaa naagtiisa isaga kaaga waroon
gabadh aan ma banqaanaba iyadoo qof aamusan qof guriga ku xirxiran qof hoosta uu eegayso marka burjiba ma laha qof bahdilan qof xataa markay jidka marayso shilimaanta iyo kaarka iyo wax dhan uu ka qaato oo dharkeeda xataa ay dhar jeexjeexan oo ducuf qof yurub jooga xataa u maleeyay marka waxay tirsidiisa u ahaa oo aan yaabanahay maxaa qaldan yani maxaa ka qaldan marba wuu arkaa yuri inaan dhibaato i haysato wuu u jeedaa laakiin marba meelu ii diraaya tiri heblaaya haa iyo kuu isoo dhawaanin haa inay ku sixirtay rabtaa afkiisa 24 hour sixiraa ku jira sixir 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 uun ku hadlaa marka anigiina dadkiiba shoogaa ka qaaday waxay tiri wuxuu samaynayaa qolka fadhigoo kale intuu furuu leeyahay guriga fadhiga guryaha yurub waxaa u maleynaya waa xiran yihiin fadhiyadooda annaga maraykan fadhiyada ma xirna waa isku furan yihiin badanaa gurigaas isku xiraayaa jaad ayuu meesha isku cunaayaa marmarka qaar waxaa arki jiray tiri gurigaas qolkaas ku jira maanta oo dhan jaadkaas ku cunaa ma soomo ma salaado mana soomo mana salaado waxay tiri waxaa arki jiray tiri subaxaha qaar caagado fadhi yacni fadhiga iyo qolka iyo musqusha hoose laba tallaabo waxaa ahayn yacni qolkii markaa fadhiga kasoo baxadid musqushana waa taasa subaxii markaa soo kaco waxaa arki jiray tiri caagadahan oo biyaha lagu cabo oo kaadi ka buuxdo oo meesha safaysan oo ilaa saas u buuxdo xaloo dhan meeshaas kaadidii meesha ku jiraan guriga waxaan ku arki jiray tiri waxyaaba strange a markaan banaanka aado culaysaan dareemaa gurigiian kusoo cararayaa gurigii waxay tiri culays aa la isaarayaa tiri meeshaan iska fadhiyaa qof hamile ma ihi qof wax baranaysa ma ihi qof shaqo raadsanaysa ma ihi qof waxaa ahay guri stresska iyo qaylada iyo dagaalka waxaa ii dheeray tiri gacan waxay tiri wuu idilaa booliiska markasta wuu imaanaa yacni waddamadan oo kale haddii booliiska dhowr goor la waco wiig waxay tiri wiiggii booliiska wuxuu imaan jiray midhaashan lix mar wuu imaanayaa waxbuu u sheegayaa isla markiiba booliiska waxba kama qabanayeena tiri maalin uu yimi dilay tiri intaano dhan eber iga dhigay dhahad wiilka deriska ayaa wuxuu yidhi waxaan wax loo dul qaadan kara ma aha uu usoo hiiliyey wuxuu yidhi ninkaanayt waa la qabtay jeelka jeel lama geyn waa la qabtay ballan maxkamadaa loo sameeyey ballan maxkamad markii loo sameeyey wiilka marka soomaalidu way u kaceen wiilal dhallinyaro oo soomaaliyeed way ugi oo deris ay yihiin way arkaan gabadhaan dhibka haysata laakiinse way yaaban yihiin maxaa qaldan haddana at the same time waxay leeyihiin reer isqaba inaan dhex galno ma rabno haddana at the same time qof iyadii dadka ka baqdo oo la yaqaano ma aha dadka dhan way ka cabsanaysaa dadka uma gasho way baqaysaa because ninkaana waxuu ku yidhi dadkaan iska ilaali dadkaan iska waxee marka waa qof fiigsan camal muxuu ahaa markay saas gabadhii cabaar saas ahayday tiri oo saas ku jiray dhahday oo waxay tiri anigii just qof oo slave camala waxaan ahay qof slave ah waxna ma yeeli karo waxna ma diidi karo noo maba aqaanaba wax kasta waa yes hadduu idhaho inta ka bood haye daaqadaan ka bood haye waxay tiri isagii la iska daba socdaa waxay dhahday gaariyuu xataa leeyahay aan leenahay lacagta annaga aan lacagteena lagu gaday waxay tiri hal maalin xataa ma korinay dhahda adeega markaasoo adeegaa tareenkaan lasoo raacaa basaskaan lasoo raacaa isaga waxay tiri naya afaareega soo gelin lacagtiisa waa tiisa u tahay markuu soo dhamaysto oo anigana ii imaadaa wixii ila cunaayaa wax kastaa ila waxaynayaa isaga wuu igu maamulayaa isagaaba kaararka dhanba isagaaba haystaba ani waxaa ahay qof la haysta ah oo meeshaas iskaga jirta marka dhibkaan oo kale ku haysta waxaa la yidhi qof waalan walaalkiisa u fiyo dhibaatadan oo kale hadda markay haysato hadday dadkeeda ag joogi lahayd hadday walaalaheed ama waalidkeed ag joogi lahayd ama qaraabadeeda way arki lahaayeen gabadhan waxbaa ka qaldan laakiin ogow qaraabo ma haysato faamil uma joogaa waddankii mar ay ku cusbayd iyo ninkan oo ay gursato isla kulmay marka dadka ma yaqaanaan waxay u malaynayeen qof waxaan u dhalatay qof sidaan ah oo dadkan dad iswato isku maray soo galeen isku marayna meesha isku guursadeen sidii saasaan u hayay tiri isaga dayacnaa booliiska waa laco waxba ima qabtaan wiilkaana ii hiiliyey tiri waxay tiri isagoo la xiri rabo oo maxkamadii oo isagana ii dagaalamaya wiil soomaaliyeed ayaa waxaa idhi maya ma rabi ninkayga ma dacweynaayo bas waayay huu dhahay waa iskaga hara waxaaleet maxayt buu dhahay maalin walba dagaal maalin walba booliis maalin kasta saan maalin walba saan dadkii makasay
ويلقف سدين دريسكي ويلقف سدين 24 hours بوليس 24 hours كنتو ودمد عليك بوليس كساء وترد بدن إيو دات كساء إلما إسلامر كيف وحبا حلا لقي قاري لها لكن ماشان ودن كان يوروب تأه ودن آد وير أه إن أو إسكالينيان أه أيو أها بس مرك جبادي مرك دات بدن أوصو هيليان مرك استوالو إحتراب وقودة دات كودة ما أنطورن قف قوان لحنا معها وقف يعني اللي هيستأه أو violent ما أنطورن اللي دلايو وحينايو هذه وقت قاس مرك اللي قصو قدبو fast forward sidaasay ku soo dhashay ciyaalkii ku soo rafaaday waa qof gurigaas yarka ah oo jeelka ah ku jira labada qol ee yar ayay u dhaxeysa waxa laga yaabo inta yar ay soo adeegayso inay baxdo iyadoo rafaadsan dayacsan ay baska si raacdo markay soo noqotana iyadoo imaato marka waxay tiri qof diinta oo salaad iyo ku wanaagsan maan ahayn qof ma aragtay cibaadist cibaado badan maan ma tukan jirnay tiri runtii qof dhalinyaro oo ma aragtay wax xagaay haysan inay ahayd marka waxay tahay waa iska xanuunsanahay dhakhtarkaan tagaa wax kasta la iga baaraa dhiigaa la iga baaraa wax walba la iga baaraa waxa ma qabtaa la yiri there's nothing wrong with you waxba ma lihi hadana waa ku noqdaa hadana waa ku noqdaa isagii waxa uu dhinaciiga la dagaalamaya waxay tiri waxaan saas ku jiray tiri markaan waa 90-yadii markaan ka hadlayno waxay dhahday ana sidii ah family-gayga 3-dii sano 4-dii sano mar uun waca markaan wacaan anigoo sidii ma aragtay qof oo markaan wacaan waxaan galay tir amaanta ninka alla ninkaygu waa nin wanaagsan alla ninkayga magaaladan wax yaacni dhinaca ninkay ku saabsan maba soo hadal oo wanaag aan ahayn alla saanu noo sameeya alla kanu noo sameeya xataa way yaabi jireen yacni haddii xataa in yar oo xataa ma aragtay haddii dhiileed xataa iyada ma aha qofka kule ani ma ihi wax waxaas mar dambe ogaan doonaaye tiri markaan soo waco iyaga ii sheegi doona markaan soo nala soo hadashid maanta dhan ninka unbaa faanin jirtay ka hadli jirtay marka marna de ismay dhihin dhib baa ninka ay ku qabtaa marka waxay isdhahay moodeel un qof iska aamustay oo iska meeshaas yurubta iska qurbooday iyadoo yar qurbaha timi oo iska reerahaas qurbaha iska noqotay bay islahaayeen laakiin marna ismay lahayn dhib ayaa haysta because iyadoo markay soo wacdo reerka faamiliga ay soo wacdo ninka wanaagiisa unbay ka sheekaysaa wax wanaag saas uu yahay saan uu yahay waa idila ma dhahdo guriga kama guriga ku xiranay ma dhahdo wuu idila ma dhahdo ee xanuunkana ay ahaay markaan banaanka u baxo saasaa noqdaa ma dhahdo riyooyinkana ay ahaay ma dhahdo waxaas oo dhan ma tiraahdo waxay tiraahdaa ha nin perfect ah ayaanu haysan isagii markuu wuxuu ka dhaadiciyay walaal gabadh halkaa joogta gabadh isla magaalada degan wuxuu yiri hablaayo ayaa sixir labadeenaba noo samaysay oo tafriiq ah si ay nagu kala kaxayso marka waxaa ka dhaadhacsanba gabadhaan iyadii ninkeeda in dagaal lagula jiro gabar halkaa iska joogta waxay tiri iskaga qofku farta iigu fiiqaba waxay tiri waan daba ordi jiray haa qofkaas iska ilaali qofkaas cadwaa ka dhigan jiray tiri qofka uu arko inuu qof fiican ii yahay ayuu ka dhigi jiray iska ilaali taas ahaa mid qaalidni ahaa haddana wuxuu dhahay tiri naagaha magaalada joogo dhan kulli anaan ma aragtay haa la qabo kuwa la qabo dhan anaa waxay waxaas uu ku hadlay dhan waa iska dhegaysanaya tir damiirkii oo yacni xataa ma lihii dhahday bas marka qof saas loo iskaga hagta habeenkii oo dhan ma seexdo hurdo la-aan waxay tiri anoo dhowr iyo 20 jir ah waxaa u ekaaday tiraahda 60 jir haa marka waxay tiri meeshii aan iskaga rafaadsanaa waxay tiri meeshii saa ugu jiray 2015-kii aye maya 2009-kii ayuu wuxuu yiri maadaama oo naagtaas heblaaye ay waxaan kuu samaysay anaga noo samaysay soo bax waxaan tagaynaa ethoobiya saan qur-aan isugu soo akrino bas marka gabadhii faamiligeeda soo wacday waxay tiri ethoobiya aadaynaa maadaama iska xanuunsanahay aniyo magaciisiina dad ay cadow nagu yihiin oo naagtaas ay wax noo samaysay naagtaas ay wax noo samaysay nakeena waxaan rabaa inaa ethoobiya aadin waxay ku dhaheen ethoobiya ha aadin magaaladaas kenya saas meeshasa niman wadaada oo fiifiican joogaan oo lahubo qof kasta qur-aanka ugu akrinaa laiskama aamino bas xataa 5 sano sheekadoodi soo kala dhaafee markuu xataa isguursadeen qabiil uu ahayn ayuu xataa u sheegtay markay 3 sano markay isqabeen ayuu qabiilkiis runta xataa u sheegay oo qof qaraabadiisa xataa weligeed may arkin qaraabo isaga xataa sideeda kale ahaa cidna meesha uma joogin qabiilkiisa xataa qof qariyuu ahaa oo qabiilku uu ku guursaday uu ku sheegtay muu ahayn
مقرنا ده وح قرني وقري بس هذا وتوحي تري توبيان تجني تري توبي مركان تجني قولي وأنا كريس سنني أنا جو تعبان وحي تري والله أنا حتى دقائق كرين وسكر فاتسن وحي تري مركز أنا تجي إن حتى عنو جرو حنوصلنا وتري ماشي مركان تجني أنا أفرتي العيال مركان هيستا ماشي مركان تجني تري إسلام مركيبة نين أيو يريد نوصل قليون راح نينو نوكان سيدي يعني إنه لبنا صنع عمل ninkii markuu irid nooga soo galiyay wuxuu ugu yiriyay tiri een waa qubaysanayay musqushaan galayaa waa qubaysanaa ee iken ee muxuu ahaa baldi aku qubaysatay something like that waxay tiri ninkii uu baxay musqushii uu galay uu soo qubaysatay markuu soo qubaysatay wuxuu yiri waa tukanayaa waa ninkii u dhahay waa wadaad isaga u keenay gabadha wuxuu yiri waa tukanayaa uu dhahay halkaasoo kale uu istaagay tiri uu tukanayay wuxuu yiri allah akbar uu yiri wuu fariistay taxayaadku ka bilaabu dhah ninka suu tukanaya xataa waxay tiri waan yaabay dhahay warsaan siyaa u tukada bas meesha fadhiguu fariistay waxay tiri aniga qof oo haa nama dhihi karo mayana ma dhihi karo waa yaabanahay waa iska socdaa qof remuutka loo haayo unbaan ahay qof yacni oo ma ihi qof xora ma ihi qof mentally waxaan ahay slaved qof la haysto unbaan ahay bas markuu waxay tiri ninkii wuu noo yimi hoostu wuu aamusaayay tiri hal maalinna qur-aan waxay tiri nuguma akrinay dhahay wuu noo imaaday wuxuu yiri saas hoostu u foorsaday isagoo hoostu wax ka akrinaayo ayaa waxay tiri gabar deriska ah ayaa soo gashay oo xijaabin oo ahli diin ah markaasa waxay tiri saana u fiirisay dhahday nin ducfaysan oo wejigiisa markaasa waxay tiri ma ninkaana qur-aanka imku akrinaya nin kaan sucuudu billaah min shidaan rajiib saas ay dhahday gabadhii markay soo gashay ninkii wuu booday tiray wuxuu yidhi maxay naagta nagu soo gelisay naagta maxaa nagu soo gelisay kuma wixii dhan naga kala firdhisay maxaa nagu soo gelisay marka waxay tiri wiig dhan uu noo soo noqonayay anii ciyaalka waxbuu nagu akhriyaa wuxuu hal xabo qur-aana kama maqlinay tiri intuu nala joogay si qaldan u tukanayaa wuu allaahu akbar intuu yuriyo tiri uu fariistay ataxayaadkii salaadii ka bilaabay waa qof waxay dhahday isaga dhan aan ka yaabo waxbuu na siiyey waxbuu noo akhriyey waxay tiri meesha saas markaan ahayn bil camal aan joogin may tiri miyaa mise 3 weeks waxay tiri waxaan jiradii aan ka qaaday tayadii 3 jibaab waxay tiri waa sakaraaday wadaana dhiman waxay tiri ilaahay waxa dilee de waqtigaygi ma ahayn waa soo noqday tiri anoo lugaha jiidaaya haa wadaad fiican soo ma ahayn wadaadkan isagaa keensaday tiri isagaa noo keenay waa soo noqday tiri anoo yaaban intee laga haystaa wadaad kasta waa ut wadaadkiina waa u tagtay waa kanaa maxaa qalda bas waxay tiri sidii anoo iska ah oo dadkiina sidii cuqdad uga qabo oo wax kasta ka shakisan oo magaaladii yareed aan deganahayna uu isaga qof walba uu leeyahay naagtan wanaag waana waa iska ilaaliya anigana qofkii agtada soo istaagu dhahay bilaa mitqaanin miy ahaa iska ilaali waxaas kugu samaynaysaa waxay tiri waxaan kusoo aruuray qolkaygaas gurigaygaas yar halkaana waa lagu dilaa 24 hours waa dilayaa markaan waxay iska celi maago oo ma aragtay aan dad u yarto dadkii waxay tiri waa ka noqonayaa marka way i barteen waxay dhaheen tii waa wixeedii qofkii xataa ii soo hiiliya waxay tiri waa dhabar jibinayaa naga dhex baxaan dhahayaa tiri laba beri kadib intuu wax igu soo akhriyo anigiiba ma aha bay tiri bas sidii ilmihii waa waaweynaadeenay tiri marka ciyaalkii saas ay waaweynaadeen maray waxaa imay tiri waxaa u imaaday tiri gabar familigaa u imay tiri gabar walaashay u imay gabadhii walaashay ilaa iyo 18 sanadaas imay arag marka waxay tiri way naxday qof ahli diinna way ahayd waxay tiri wax maxaa qaldan waxay tiri gabadhii waxba uma sheegayay tiri laakiin ilmaheegiyaa waramay dhahday aniga waxay tiri waa iska qarqarinayaa dadka ila waxaan waa wax aan ninkaa igu soo tababaray waxay tiri ilmahaygu waa waaweyn markaas aa waramaya oo 12 jir ah 13 jir 14 jir ah aa waxay leeyihiin hooyadan waa la dilaa aabaheena saas nagu sameeyo annaga xataa wuu na dilaa gurigeena booliiska ma dhamaado yacni waxaas weligood hore umay maqlin oo maxaa dhacay iyadii xataa marka ilmaha ay faamiliga u sheegayeen sheekada way ka xumaatay maxaa ugu sheegtay maxaa ugu sheegteen maxaa waxaas u tiraahdeen weli ninkii ay protect garaynaysaa waxay tiri gabadhii walaashay markaan gurigeeda imi ninka wuxuu soo wacayaa tiri 6 goor qaraf
قرف قبادي مركوية يا بتمحان كان كقل دندو يعني every minute وصوع عيا بس قبادي واحد تري وذات يا تري وحبها قل دند قبادي إلا هذا نيم كان إنه يهيم فهل سنة ويك حيسة واحد ولا شيء وحبها كقل دند because وحي أوجيت ولا شيء ده في فرعون وما إن شاء الله محاو تمادي ولا شيء وحتى تعبان يعني نفط ونكو جرتبع رنتي وقف أو walking dead عمل قف نور لكن just she just existing نلاش الموقت أكلية ما إنه قف نقص نفط كو جرتلك وقف بحر لما تلاك سخن نور سكو سعنيسة بس مركو وحيد وحيد تمي ما أنت ده محي أركت ويل كذا وين قبلي ولا شيء أو دلائي هو يدلائي أنتو كرسي قاضي باش كسيه مركز قبلي قبل ويلك مركز تحته من شر أفرت من شر لكن و 200 باوند أنت قر ليه ويا بس قبلي جوري ولا شيء ده كوسو عرفت وحيت وها محي ويل كان وها محي مرك المي كلا وحيد هن يدو حلا قال ما يا وحان مسلمين شرني هذا أم واي ودن كان مركان نمي هذا أم بوصاص ما عرفت إسكو الوالا من القانة مرك قبلي وينت أو ويل كوينت شن تمن شر ملاس أيا وحيت رها بريه ودلاء أبونا كبرتي أبان هو ودلاء يكو جرات سري ونكتها ببري إن هو يديس ندلو ويل كان ودلاء يتر إن بدن ودلو ده يتر هو يدلو إن بدن ودلو أنا على كعلية أنا جانا وح مرة وبرها هو يدي وصان هو يدي وصان هو يدي وصان always في جعلية إنه هو عايو لكن قبلها for some reason وحامودا إن أي معركتي neutral كيهين لكن ويل كان أد أد المتوا برن عملوا لكن إذا she's protecting him ما قرأت إلا هذا نكال إني وحنا كسعدان مؤجر ذات كلام مودة إني وحنا نبكان ذات كلام وما ليس بس قبلني وحيت ولا شيء ويك حيسي ويل وذاري يجيسي مركي ويل وذات كم تجي نور عشان قرآن مركي الوقت آخره تركيا ذا محبات دون برايا ويمان دور تي تركيا مركي وو ورايست مركي مركو عبار وي قرآن أخرنا هي إي ورن محا حقيا لغا سوق قلي إلا وذاك عالم قيب معها لكن وحو كلا صوت لح بحايا شاك كذا ذا أيو كلا صوت لح بحايا هي بل شاك محا دعي محا سيل وو قبتا قورمي وحا كوكو بلاو ذين مركي قبل دي فسام ريزن قرآن كي مركي لغو أخري وحي إلا حد قفو يا مقر لك وحي ترها محو أها saas goortas ugu bilowdeen ninkaas markaan guur ninkaan guursaday een saas isaas wadnaha igiriiraya isla markii riyooyinka noocaas ugu bilowday gabadhii waxay noqotay qof kooma kasoo kacay oo kale qof yaani xasuusteedii dhan soo noqotay sidii TV camal u furmay ilaa iyo ninkaan markay guursatay markii wiig quraan gabadha lagu waday mudawaada la soo siiyay een caloosha xataa أنت سمحت ريد لح بلاد عملت كحيل يجي أور ماله هاي على شد واسكب نقص وبحدا أذاك واي مرك دوينا السوسي قبل دي على شيا وين وين على البحدي دوين كيا هربلا السوسي المية حتى يابين 2 weeks عمل القرآن الجودي قبل دي خفيفة درنتي وعيالك حتى واحد إن هو إذا ولقين حتى بنانك إنه وبح بحدي بلاد إنه سال وغلقي سو إنه دتك مركوي يا بين حدين this is strange وايد أنا ولقي روح حكومة وأقولي وحيابة أن هو يدك أقولنا ناقو أرجع مركا إن قبلي ولا شيء إسلام مركيبة وحيد درنتي نينك قبلي ولا شيء دصاوع الحيرة ها نعت هبلاي هبلا ساس إساس نقص ما يسيو هل قصيد جنت هيو وحير على نفس مي إن الله كان التفريق من القصة مايو عادي مالي هيسي لكن س إسلام مركيبة حصاب حدي إن نبكى وننكى كسر. رأيكي مرك الجبل ولا شيء وحي بلاودي إن يبوعضه بل ننكى هو محاطه. شاكد وادي سوق الأعفي. أنتي أي 2000 كيك. مرك تجايين إن توبي وجينا وحي سين مرة خير كودا ومال هالقصة دكان مرة مقال لنا مقعد شغل. رأيكي مرك أتجين وحي أتجين. قبل ده ولا ليهس يويلش إسلام هو يدود قبل ولا شيء صو ده كان وحشك شجعة فعلسة أو حيت راه صدق بقوله كيلا أنت صدق لأجوت راك أسكفر لذا أو حيت رمانته نقيلة يس السجارة كودة
أنا تكنينين أنا وحينينين وأنا قف وين إلا كنتر عمل قف جراء وحيت نفسنيس أوضت كما جاي حافظة ويجي مادان وحفح فحسا وحيت ترى وحنا كلو أركمت كلا أيضا ولا شيء دساس ومنك وجوه رئيس فاميلي جود أركسو وحيت مت كلا أيضا ساس مينيسا وحيت وحنا أركي هو يدوت ويل وعينايان ودلايان ومد حتى ولا الكيس ولا لبسه معلم بابان أو أي تشكتشيان ودلان ومركوان يا بيت سبحان الله محقلا مرك سيدي أنا ويا بن مرك تي نوفح فحنيس ولا شيء إذا أيا إسلام مرك ما دنو حيتري اللي هو وحي سلو جايينه قبل هبلاي هبل الرهو ومجال ده سدقن وأستان تاسله ومجال ذي ندقن أيا أبي ولا لك إذا كل جينيس يلا نسحر كإذا نسميس وقبل إسلامي ده مسكين وما لسك دقن مرك وحي تري وقبل دي ويسك يوت المام يجري ولي يسبو لي يجري خسر ها والله وارنها هذا كار مقيس يا إيش هذا وين قلت قبل دي وحي تري علاد وقبل إسلامي وكم مين يوا مرك سحر كاني وحان وما أكون وقف إيش يضر دوري تبنشر عشان تبنشر تين إيش أو ير أو أبير فاميلي الوصدر وقف يضر صد تدبي توصل نشرتا ودعوة يسكون يبتي وما ضحك قفصه بس مرك وحي ترشا كذي مرك قران كلا ساري أيا قبل دن وذات وقشة كيس ستي في عمل أفرمان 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 نلش يدي دم بوحي نقطة حسوس تيدي صون نقطة يعني وحنا كسمين تري إنه كومبوي كذا كوشو شبين تري إن دت كون وناكسن ونلعب يهاي إن أني كانيت ما أركتي حتى أيامه و لبعتذا بدنك عن تري تروح أهد مالمها إيدا مالمها إيدا دجال الماء حتى أنتوا ساقوا قاضوا أيو دربي جبش الماء ساقوا قبط عنو قلبي تركه دربي كسو جون تري تري أنا جو حتى ما هاللي كلام هذا المي وحنا كنا عودا قريب 24 أورس دجال هذي اللي فرحسين ويتري أو المها أي فريان وعيالك قصقص ليان أما أنا وقصقص لين ونص قرو وحناقة يا يتري نك مركي وحب لابا يا يتري دجال وحب لابا وحو هاي يتري نين مر والبا ومحاس دي يتري يا وحنا عنا دري ووين شكلا 24 hours شكلو تاجلان تري دري ووين دكسي ووين وكرنا يا يتري هلب كب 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 ما انتو قن يعني قف يعني قف قبل آذنك حلوشي ساء موينا لكن إن أبو برنا ما عليك وحتر وحأسلا هذا هاي يا وحن وحل ويا بجرة حافظة درس كده حتى ويبرتين قفنا ما مصر قشة قف كمركة أول أبيوسة وحلو قصة مينا بدنا وحال السمية وأنا وحي إني منك وح أبيوسة لك السميين عدان المذوب ها هذاني وبارتان قصة مية وحي سميان isolation وحلا له نمك عدان حتى وي سميان all of them ماشوا دون قف كهكي ما هذا واحد دتك أبيوسة سميان أما دمر كأبيوسة سميان و isolation قفك حالك نجا isolated دتك أنا لقى حيرة لقى جوية مركز قفك سادو تك سمين كرتا قف ولا شيء كيستو ما يستو قف وما أركت واحد قفك واحد اللي ببري عن نفسه عن لين عن يسوع الجلاء أم عن رع رع واحد روح يدي روح كده هيا قفك روح كده هيا نكتان ويوارن تدتك الدشة أنا يين نعكل روح كده هيا هبلايو أنا حنوم مدام حنوم بدل ويا هاي رنا مر والباء إلا مالن كان جورس ذي إلا مالن تي هاد سكيرياي وحياة الأفكيس سحر له كجريت لي أو تلا تشارجر كي قاعد معنا مرك وحياة لي جبدي ولا شيء مرك القرآن كلي هو أخري مداوى لسي جبدي عافي ما ذي ما شاء الله نقطي وحياة لي كار سكارة في الفرعوني إيه ما إيه درانتي أيه وحياة بلودي تري جبدي ولا شيء نين كان باليوية هاي فاملي يديس هالوال او داي ابتغيس اه او عربة هدقن ايا قبردي نمبر كيس اي رادسي اي وعدة واحد روني اذا ارى اساس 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 نين كاس هبل هبل اها يوري نين كاس ابتبارو احاي ان هو لاشيس ايا بانو سلطنا لاني بيهيس ايا عانكو اها سحركا او ولا شايبا ساكو كحيستي وهو يروى بعيد عانبا ننكان وونا تببري جرو عيالك نمبو وحو كتب ببري سحركي ما قاوي حتى سحرك موحل اسكاد احلا لكن وحو يرو وو بري وانا ادونك اونا عبو يري قابل دان انتي هاد دير طبق كلا عرارة او كاكحية واقو يرى ابي ساس احا وحانا وحل يغنو رير كتنو ساس بس
gabadha walaashay wuxuu yiri dhowr mar isku dayna inaan ka kaxayno at the end waa ka kaxayn kari waynu yiri meeshaasay ku abuusan tahay faraha uga qaadnay yiri markii dambe waa islaam weynu dhowr bismillah waayel ah waa islaanta ay abuusaan dilaan cuntada ay ma aragtay ay laadaan oo biilka yaro loo soo diray ka qaadaan bas wuxuu yiri markaan noqday wiil ay ilmaadeer yihiin oo Greek tahriib ku yimi ayaa isoo wucuu yiri ebay tiri waa isoo wacay markaas wuxuu igu yiri taleefanka ninkaas igama qabanayo meeshaanan jooga waa ku dhibaataysanay walaalay lacagaa u baahnay bas marka waxay tiri maxaa dhacay waxay dhahday u sheeg abaalkii aan u galay aabihiis wuxuu tiri intuu geed ka soo dhacay oo ma aragtay wax gaareen ayuu jirkiisii googo'ay oo meelshaas ku dhintay oo uray wuxuu yiri wuu uray markaasa wax soo ag istaago la waayey wax duuga xataa dadkii dhan ay diideen wax duugaba la waayey markuu wuxuu yiri anigu ahaa anay dhowr wiil oo kale dadkii ciidda ku rogay nin qof dhan oo soomaali jooga soomaali wadan islaam jooga laga kala cararo jirkiisii soo uray oo maaragtay markuu waxay tiri markii oo qur-aanka lagu akhriyey ayaa waxay tiri tv xataa ninkan abuuskii inuu dili jiray iyo marka reerkii waxay dhahay soo adigiina dhihi jiray ma ninku waa saano marka waxay tiri subxaanallah qof waxay noqotay maskaxdeedii soo noqotay gabadhii way laabatay ninkii maasha allah dee way iska celisay way iska eriday markay iska eriday wuxuu bilaabay inuu wiilkii weynaa uu ku tababaray inuu dilo inuu soo adeegsado guri baa la siiyey waa laga saaray alxamdulilah ciyaalkeeda iska haysatay waxay tiri hadda let me live my life bal ninkaa dhibaatadiisii waxaan rabaa inaan nolol caadi ah ku noolaado marka waxay tiri maalin maalmaha kamid waxay tiri wiilkii yaraa dharkii gurigayga dharkayga dhan waxay tiri guriga yaa lu aruuriyey tiri wuu qaaday bacuu ku riday wuu qaaday hadhowta waxay dhahday ciyaalka waxay udheheen bacuu sii wata goolkaygaa gale mise dharkayga dhan miyaalaan qamaaradii cabaayadihii wixii dhan male bas booliskan waxay tiri war dharkayga ninkaa wiilkaala iga qaatay wuu qaaday dharkii isagu u geeyey waxay tiri booliiskii ayaa dharkii oo bac ku jira ii keenay oo ninkii kasoo qaaday waa 2016 miyaa ma aqaan mise 16-kii meelahaas waxay tiri markuu saa iridda iga soo geliyey oo ninkii booliiska bacdii wiilkii giraa qaaday uu keenay oo ninkii kasoo qaaday ayaa waxay tiri bacdii saa u furay saan markaan aan u eegay waxay tiri waan dawakhay wuxu muxuu ahaa isla markiiba the next wajigaygii waa bararay wajigayga indhahayga keliya unbaa muuqda the next day waa soo kacay waxay tiri halkaas madaxa halkaas ilaa dhabarka bar ayaa isla markiiba igu xeesmatay madaxanuun yacni waalic camal qab waa igu dhucuyeen markii waxay tiri qur-aan hadda waxay tiri maasha allah salaadeedana ma ilaawo dee waa laiga waxeeyaa marmarka qaar oo laiga waxeeyaa laakiinse waxaa noqday qof salaadeeda ku xidhan oo isla markii waxay tiri xataa wiilala online qur-aanka iga saara oo mar walba aan la xiriira wadaad magaalada jooga u tagaayo markasta qur-aan isoo saara marka waxaa noqday hadda waa garanayaa meesha u cararo alxamdulilah xoogaha barti ilaa haddaba igu taalaaya tiri bar kaloo taa kasii horeyso dhabarka halkaas ilaa halkaa hoose ilaa hadda waxay tiri waa leeyahay ayaantaa ninkan waagaa ninkan guursaday ugu bilaabatay tiri ilaa hadda marka qur-aan laygu akhriyo barta waxay tiri halkaasa u egtay madowga laakiin qur-aanka marka laygu akhriyay tiri xoogaha wayso waxaa mooda madowgu kusoo babaxaa marka waxay tiri wiilkii isagii guriga waa ka tegay alxamdulillah waa maqan yahay laakiin wiilkii means isagoo ka tegin camal waaye tiri wiilkiiyaa isagii bedelay dhahay gurigu jijibinaa waa 15 jir albaabadu jijibinaa gabdhihii u dinaa mindii u qaadanaa anigii waxay tiri wiilka dadka kale iyo banaanka iyo waa caadi laakiin anigii isagii indhaha markuu iga qaadaba waxay tiri miisuu qaadaa waa igu ufanaa yacni meeshii aabihiis ku jiru ii galay tiri booliiska waa wacaaya may under age waaye adaa ku qor waxba kama qaban karno war iga kaxeeya may under age waa maxaa war aabihiis u geeyay may anla iima keenaa may mahayn kari guri yaraa deganah because wiilka waxay tiri meeshaan wuxuu u jooga inuu adeegsado kamaraddu furaya ay tiri halkaas wiilka waxaa arkaysaa tiri guriga kamaradda taleefanka kula wareegaya oo halkaa ku qabo halkaas ku qabo uu leeyahay bas marka maalintii dambe waxay tiri wuu baxay haddana dharkii wuu qaaday dharkii markuu qaaday waa laiisoo celiyay tiri haddana maalinta daahiyo qaaduu ay tiri daahiyo guriga daahiyo noocyo badanaa yaala kamaraddu u furay marka wuxuu yiri daaha guduudka ah
يسو صار داها قدودك وبحي ويلكي داهي قدودك وقروي كلا بحي وبحي هادانا داهي قدود دو هادانا سوء علي ومحي ايوك انت دو بقاطة داهي الارعي هاي سويري هاي دي موسكا قاطة داهي هادانا قروي سوء علي وحي ترى دانا سماشي يا كبلا بيتر تعبان وحي ترى حتى انتو دقال فرتاس وحي هذا فرتاس حتى و قنين دب و وحير يدو كلا لا دوال ايطولا قال دكتور كان انت جوه طلع انت انا كان كلر كتير كيد هو اسمه بدل سو دي ويل كيد اوغيا استغي واه بحي لكن الا حد و خيو يسكرينايا ويلكي ويلكي وحان كو يريت ريا اسلام ويلكي ما ادلايا عيالكي ودلايا من نولي المهي و وكرفات سنه استغي مركه لوغي فلي ماي ماي انا مال ان جاي ما هاي حق لان دغنه هي مال اي كيني كرو قال لي وحان كو دايت ويلكانيتي انا هذا من نولي المها كله يا ليغا قادن cunu gar at least hal qof way halaga kaxay meel waxa la geeyay tir ilmaha lagu haayo oo laakiin salaama bari waa inuu imaaday tir shanta bari uu maqan yahay labada bari ayaa la keenaya labadaas bari oo wuxuu naga dhigayaa tir mid jaban iyo mid jiis ah kamaradii uu la wareegayaa ilmihi isku daan daansi maxay ku tiri isla markii waxa taadaan dhaw hooy waxaan samee isagii wacayaa tir ha saana itri naagta xunta ayda yani wax afkay ma soo marin karo wuxuu ku dhahay magaalada dadka jooga xataa ayda uu ku caayaayo suu caayaayo suu wuxuu ku sheekeynaa ma malin kartid bas een wiil yar kala haysataa oo ilmahan een xanuunsan ah wiilkii xataa waxay tir xanuunki maadaama aniga aan qof jirran ahay oo qof xanuunkayga anigiiba tabcaan ah wiilkan uu saas ii waxay family la ii joogin ilmihii yaraa xanuunsanaa ma hayn karo marka isagana waxaan dhahay tir fadlan meel iigu haya wii kan dhigaal ii keena isagana marka ilaa hadda waxay tiri sheekadii waa igu socotaa ilaa hadda labadaas bari sidii uu ma aragtay een labadaa mar walba imaad wadnahan farta ku hayaa tii alakiya imaanay kiya imaanay booliiskii waxba kama qabtaanay tiri haa maxaa ka samayn karnaa ee ma aragta isagiina marka la yiraahdo aad lagu keeno may mabla ima keenay ana guri ma haystay marka insha allah sheekada intaas ku soo gabagabeeyay الحمد لله لكن waxay tiri walaalay dadka iga gaarsii I don't want people to feel sorry for me in iga naxaan oo idahaan ma aha waa qadar Allah laakin alhamdulillah waxa marka furaha la helo ayaa caafimaadka hadda furihi way heshay in waxaan dhinacaan ay ka yimaadeen way heshay marka hadda wadanki ay joogtaa waxay ku leedahay xataa markaan mareyka markaan imi gabadha walaashay aan u imi oo wadanka kale aan imi waan caafimaaday laakiin mar allaale markaan gurigii cagta saa u soo dhigo haddana meeshii wax tir sariir baan kuraayaa sariir quraan kasta lagu akhriyo wax kasta wax kasta waxay tir sariir aan ku aruurayaa guriga marka hadda guriyaha magaalada ay degantahay wadankaas ay degantahay si loo helana way adag tahay qof shaqaysato ma aragtay oo guri kireysan karta ma aha waa qof xanuunsan oo sideed iyo toban sano saa u jirnay marka runtii waa qof aad u adag waxaan leeyahay ilaahay ma aragtay caafimaad taama ha siiyo marka ninkii ilaa hadda sidii u daba socdaa marka insha allah kolle waa qadar allah ilaaha u qoray laakiin si hal iska warhaayo waxa weeyaan haddii soomaali la joogi lahaa ama qof dadka faamilida joog waxaan mar hore la arki lahaa laakiin ogaada dad badan ayaa isolated ah oo meelo iskaga jirjira isagan waxaan leenahay ilaahay ha soo hanuuniyo ilaahay ha soo hanuuniyo ilaahay xaqana ha tuso waxaa waaye qofka intuu nool yahay rajo leeyahay waxaan ka toobad keeni karaa wuuna kasoo noqon karaa insha allah intaas ayaan haa he destroyed ilmaha dhan uu destroy gareeyay yacni hadda labada wiil wiilkan hadda iskuulka aada xataa iskuulkiisa waa very poor because waa ilmo lagu shaqaysto oo maanta oo dhan looga shaqeeyay hooyada uu lagu abuusaayo waxbarashadooda ma kala jecla inay nool yihiin dhintaan ma kala jecla waxay yihiin ma kala he doesn't care waa maba kala jeclaba marka cunuga xataa maalinta dhaweyd iskuulka waxay tiraahdeen xataa iskuulku waa ila joogaan waxay leeyihiin evaluation ku sameynaynaa maskaxdiisa maxaa ka qaldan waa cunug uu saas u destroy gareeyay marka ilaahay iyadana caafimaad ha siiyo ilaahay ha ka qabto hadda waxay loogu la taliyay wadaadadii iyo dadkii kula taliyeen inay meesha ay degan tahay waliba gurigaas ay dhibaatadu ay guriga tahay ay guriga beer weyn uu leeyahay si kasta qur-aan la igu akhriyay tiri yacni he barely wuxuu degan yahay tiri meesha aan deganahay 5 minute camal uu noo jiraayay tiri wuu soo lugeyn karaa
marka maalin hore arkay tiri oo ilmaha maadaama ilmaha ka dhaxeeyaan marka qaar meeting iskuulka labadooda loo yeeraa marka waxay tiri markaan soo baxeen waxay ugu yiri haddaana ku tusin adoo koombooyinka magaaladan ka aruursanaya iska jir waa arki doontaa koombooyinka haddaadan magaalada ka aruursan oo aan meesha waalida lagu geynin waa arki doontaa marka waxay tiri waxaaga soo walaaqo ilaaha ka weyn marka sixirku wax jira waaye insha allah ilaahay hanaga qabto saaxiriinta diiniyan qofka saaxirka ah qof islaama ma aha diiniyana waddan shareecadii la joogi lahaa qofkaasi shareecada waa qofkaas in ummadda laga qabto marka insha allah khayri barwaaqa idina jeenaya taleefankaygana wuu go-aayaa fadlan sheer gareeya una soo duceeya gabadhaas walaasheen ah qadarta ilaahay way ku alxamdulilah hadda way ka baxday inkastoo weli wixii ay socdaan laakiin insha allah ilaahay ma aragtay nolosheeda inta ka dhiman ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha ugu waxeeyo laakiin she feels like marka qaar markuu shaydaanka ka waxay dhahdaa nolosheeda anigaasaan usoo kacayba dhibaato nololba ma arag ilmahaygii waa kana ciyaalkii ninkan baas waxawaay marka waxay mar walba ku bishaaraysataa inay qof islaama tahay oo hadda ma aragta diintii ay ku dhegtay oo ma aragta itraad qadar allah waxaan ilaaha ii qoray marna ma iseegeen insha allah khayri barwaaqa ay rajeynaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.